السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاشق إيمان بدن كولنتي وناسن كونو سود دواد فرنقين تان كسمينا إيطاليا سرعة تدبات كستو كولو مدل عيارو وحان فيرين دونا تدبات كشنا دي إيطاليا سرعة دا كولو مدل عيار نتيجو ين كسو بحين كلا سرينتي إسكورة لغا ديوان قليا دنك كوحا إيه سوكال دنك عيار تويدا فضلا دا ودا دي آتي صاحب نوع عصب جنال كيكي سبسكرايب سار وحان كو بلا بنا إيطاليا سرعة دا كولو مدل عيار تدبات كشنا دو حالة بلا وجمع دي تاريخ دمر كيسة دحلاتن كي أكتوبر وحا سكور إما دين كو حاس سوالا يو تورينو كولن كان نوحا لوكا لبحي سدح يسدح نادي سو سوالا عيوانا قادن الصواب تيدا وديا شقي ما بدن تن إي مركي كو بدا عكتي رب دبلو أنبا قادة بشي جون سو سوالا وحا أصور قشة تمن كورن أوكال الدوان كو دواد إني دمعا دليان سدح قول مركي أغو يرتاي شانتر يورب وعان سمركي لفيدي مجر تكو حساس وكالا سمي سمرك سو سوالا وان نادي ووارك في عن قارات ديورب إنك ستو إيسان إهن كوح أود بدن هادنا نادي عن بندق هرسر أي سمي نانك ووارك وحيانا كاشتان عيارتو إذا كمي دين فرنجسكا كبوت ووارك عيار دماني كبراردي إيه حدقة كالاتو أن سوق هادنا كل مدي سبدي لعيار وحا قيب كي كوحد أدلان تو غران كو دي جوكتو حا سدح قولي هالكا قبس نادي قسم الدوريا كولن كان عيوان دو حاقات فابي كوا غليري أو شبق غاري روغ عداغ أن كوحد أدلان تو حاكا لده يجعل غاري طوب تو وحوك دالي لبي إتبان قول وانا كوحد وقل جعلي إتاليا سراد نو كورتوغا أياد إي فورنتينا ما دام وكدش لبي إتبان قول إن عكلا داو دي عاشق ما بنا كولن كان دوفن سباتا شبق غار لكن أدلان تو حالا مودا إن إتاليا سراد حالا كدو سنفعنا حل عراد كان دي رد إساريان جامبنس ليغ سو كلا كولا مودي سبدي لعيار وحا قيب كي كوحد انت ملانو سفر وحي لبا قول إبرك قصو بديان نادي جنوة ciyaartan Romelu Lukaku iyo soo kala Danilo De Ambrosio ayaa Inter Milan qaybta labaad guusha siiyeen hadaba kooxda Antonio Conte hoggaamiyo waxay ku jiraan waqti fiican markii laga cabir qaato dhalinta joogtada uu Romelu Lukaku ciyaarahankan way aragana waxa muuqato in aan shabaq laga celin karin dhamaan ciyaartooda ajaanibta markii la fiiriyo Italian Serie A tan iyo markii laga bilaabay xilli ciyaareedka hore waxa ugu goola badan ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku waa hadii meel iska dhigo goolasha dhaliyay loo yaqaan goolkulaadka marigorooyinka Lukaku waxa uu diiwaan gashay 22 gool Italian Serie A tan xil ciyaareed ka hore dhamaan ajaanibta Italian Serie A ayaa ka gool badan waxa aan xisaabta lagu darin waxa loo yaqaan gool kulaadka ama rigorooyinka soo kala Danilo De Ambrosio asagana kulankan ciwaanada qayb uu ka yahay kadib markii ciyaarahan oo gool dhaliyay waxa kaga dhigantay haatan lixdi xil ciyaareed ugu dambeeyay Italian Serie A kooxda Inter Milan ciyaarahan uu joogo xil ciyaareed kasta markay ugu yartay laba gool ayuu dhalinaya waana ciyaarahan kaliya Inter Milan ku sugan oo lixdi sano ugu dambeeyay uu suura galeeso xil ciyaareed kasta markay ugu yartahay laba gool oo nolosha ama laba jeer shabaq uu gaaray ee ka badan dhinaca kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda iyo garoonkooda joogta kulamada sabti waxay laba iyo hal kaga badiyaan naadiga Bologna Luis Alberto Chiri Immobile ayaa kooxda Lazio guusha siiyeen sida caadiga Chiri Immobile markuu gool dhaliyo ciyaarahan strikerka waxaa qasab ciwaane inuu sameeyo sida darteed Chiri Immobile laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2016-2017 ilaa iminka Italian Serie A ninkan wuxuu ka dhaliyay 105 gool ciyaarahan kasta muddada Italian Serie A ka soo muuqday 3 sano ugu dambeeyay wuxuu dheer yahay 32 gool ayuu dheer yahay waxaana ku soo xiga Dries Mertens oo muddada Italian Serie A ka dhashay 3 gool sida darteed Chiri Immobile waa weeraryahanka ugu qatarta badan Italian Serie A 3 sano ugu dambeeyay kulamadii Axad la ciyaarayshay 20kii October waxaa qayb ka markii aan Firenze Cagliari 4-2 waxay kaga badiyeen kooxda Crotone halka dabcan Parma iyo soo kale kooxda Spezia 2-2 ay ku kala baxeen dhinaca kale kulan derby maaj waxaa score imaaday Napoli iyo Benevento ayadoo la joogo garoonka kooxda Benevento waxaana 2-2 ku badisay kooxda Napoli labada walaalaha ee Lorenzo Insigne iyo Robert Insigne ayaa dabcan min gool dhalsheen halka dabcan kooxda Napoli ugu shasiye ciyaaranka lagu magacaabo Andrea Bategna dhinaca kala daawadayaasha qiimaha badan kulamadii Axad la ciyaaray waxaa qayb ka ah kooxda Fiorentina waxay 3-2 kaga badiyeen naadiga Udinese kulankan ciwaanada waxaa qaatay Gaetano Castrovilli oo dabcan laba gool dhaliyay wuxuuna ku jiraa ciyaarahan strikerka waqti fiican ayuu ku jiraa dhinaca kala kulamadii Axad ugu dambeeyay markii aan firino kooxda Juventus waxay hal iyo hal la galeen naadiga Hellas Verona Dejan Kulusevski ayaa Juve ka badbaadiyay gool dhar kadib markii daqiiqadii 77aad ciyaarta hal iyo hal uu ka dhigay Andrea Pirlo kooxdiisana xaalka ayaa ku xun waxaana muuqatay Juventus xil ciyaareedkan dhaqaaq la adahay mar hadii Verona iyo Crotone kulamadii ugu dambeeyay barbardhac ay ku celiyeen waxaana xusid mudan kulankii Juventus iyo Verona dhaxmaray ciwaanad inuu qaatay ciyaaranka lagu magacaabo Andrea Fafili oo Juventus shabaq gaaray ciyaarankan wuxuu ka sameeyay record Italian Serie A tan iyo waxa dib lagu laabana xil ciyaareedkii 94-95 in la arko ciyaarahan badal ku soo galay Italian Serie A gool dhaliyay hadana badal lagu celiyay 10 daqiiqo ka yar sida darteed Fafili kulankii Juventus qofkii xasuusta badal ku soo galay soo kala goolna ugu dhaliyay 10 daqiiqo gudaheedana dabcan ciyaarankan wuu baxay marka record ayuu ka sameeyay Italian Serie A
da 25 sano kadib lama arkin ciyaarahan sidaas sameeyo ugu dambeyntii kulankii weena asniinta la ciyaaray madaalada xiisaha badnaa laha AC Milan iyo Roma waxay ku kala baxeen 3-3 ciyaartana ciwaanada waxaa qaatay Salat Ibrahimovic oo daawadayaasha qiimaha badan laba jeer shabaq gaaray iyo Swedishkan goolkiisa ugu dhaqsiyaha badan kooxda Milan u dhashay wuxuu ka dhaliyay naadiga Roma maadaama ciyaarta ay socotay 1:46 markii gool ka dhalinay kooxda Roma soo kale Swedishkan awoodis dheeraadka looma geli karo markii laga cabir qaatay haatan in waqti fiican uu ku jiro weliba Ibrahimovic waxa uu suura gashay ama uu ka sameeyay Italian Serie A record uu gaaray sababtoo haatan wuxuu sameeyay 3 ciyaar oo isku xigta Italian Serie A wuxuu dhaliyay min 2 gool ay dhashay Swedishkan waana markii ugu horeys sidaas uu sameeyay soo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Milan waxay ku jiraan waqti fiican markii laga cabir qaatay naadigan haatan in dabcan 11 kulan isku xigto kala duwan markii ugu yartahay 2 gool iyo ka badan ay dhalinayaan Milan dabcan waxay iska barbareen record ay dhigeen sanadii 1999 daawadayaasha qiimaha badan kooxda Milan inkastoo taaka loo dhigay haddana macallin Stefano Pioli kooxdiisa wali ayaga hoggaaminaya Italian Serie A marka aan la wadaagno kala sareynta Italian Serie A 5 kulan oo la ciyaaray waxay leeyihiin 13 dhibcood Milan waxa banaanka ku taala 8 gool waxay dhaliyeen 12 gool waxa laga dhashay 4 gool kooxdan wax gool daraa maysan la kulmin 4 kulan ay guuleysteen iyo soo kala kulan ay barbardhac galeen waxa kaalinta labaad ku jiraan kooxda Napoli oo 5 kulan oo ciyaaray 4 kulan kamid guuleysteen hal kulan waa laga badiyay ciyaartii forfeitka laga siiyay kooxda Juventus waxay dhaliyeen 14 gool waxa laga dhashay 5 gool 9 gool banaanka ku taala Napoli waxay leeyihiin 11 dhibcood kooxda Sassuolo bandhig fiican sameeyay ayagana waxay leeyihiin 11 dhibcood Inter Milan ku jiraan 4 waxay leeyihiin 11 dhibcood Inter Milan 5 kulan ciyaareen 3 kulan kamid way guuleysteen kulan barbardhac ay galeen kulanna waa laga badiyay 13 gool way dhaliyeen 8 gool waa laga dhashay 5 gool banaanka ku taala Juventus waxay ku jiraan dabcan kaalinta shanaad waxay leeyihiin 9 dhibcood Juve-na 5 kulan ciyaareen 2 kulan kamid way guuleysteen 3 kulan barbardhac ay galeen waxa gool dareemaysan la kulmin 15 gool dhashay waxa laga dhashay 4 gool 6 gool banaanka ku taala halka Atlanta ay ku jiraan kaalinta 6 waxayna kooxda Atlanta leeyihiin 9 dhibcood Atlanta 3 kulan ay badiyaan 2 kulan waa laga badiyay Italian Serie A kooxda Roma waxay kaga jiraan markii aan fiirino kaalinta 9 daawadayaasha qiimaha badan waxayna leeyihiin 8 dhibcood SS Lazio markii aan fiirino dhankooda ayagana waxay ku jiraan kaalinta 12 waxay leeyihiin 7 dhibcood saddexda kooxood ugu hooseeya waxay kala yihiin Udinese ku jirta 18 waxay leeyihiin 3 dhibcood Torino ku jirta 19 waxay leeyihiin 1 dhibcood halka Crotone ku jiraan 20 ayagana ay leeyihiin 1 dhibcood bal markaan soo qaadan Italian Serie A xogaha dhanka waxaa laga diiwaan gelinayo kooxda goolasha ugu badan dhalisay 5 kulan la ciyaaray waa Sassuolo waxay dhaliyeen 16 gool waxa ku xigta Atlanta oo dhalisay daawadayaasha qiimaha badan 15 gool Napoli waxay dhaliyeen 14 gool Inter waxay dhaliyeen si u diiwaan gelisay 13 gool Milan waxay dhaliyeen 12 gool Roma waxay dhaliyeen 11 gool Fiorentina waxay dhaliyeen 10 gool Sampdoria waxay dhaliyeen 10 gool Cagliari waxay dhaliyeen 10 gool Benevento waxay dhaliyeen 9 gool Bologna waxay dhaliyeen 8 gool Torino ayagana waxay dhaliyeen 7 gool ay dhaliyeen waxa la mid ah kooxda Juventus oo ayagana dabcan dhaliyeen 7 gool dhaliyeen Serie A talyaaniga markii aan fiirno kooxda ugu crosska badan waa AC Milan waxay geeyeen 30 cross oo gool ku dhahan waxa ku xigan Inter Milan oo 29 cross geeyeen Bologna waxay geeyeen 27 cross Atlanta waxay geeyeen 26 cross Fiorentina waxay geeyeen 26 cross Verona ayagana waxay geeyeen 26 cross Udinese waxay geeyeen 25 cross Juventus waxay geeyeen 23 cross Sassuolo waxay geeyeen 22 cross waxa la mid ah Crotone iyo Lazio oo dabcan 22 cross geeyeen halka Roma ay geeyeen 20 cross oo gool ku dhahan dhanka markii aan fiirno daawadayaasha qiimaha badan rigoorooyinka Italian Serie A shabaqa lagu hubsado waxa u badan kooxda AC Milan ilaa iminka waxay dhaliyeen 3 gool kulaad waxa ku xigan Roma ayagana 3 gool kulaad dhaliyeen Sassuolo waxay dhaliyeen 2 gool kulaad Crotone waxay dhaliyeen 2 gool kulaad Torino, Atlanta, Juventus, Parma, Sampdoria iyo kooxaha kale waxa uu soo gashay min hal gool kulaad ama rigoor shabaq inay ku hubsadaan. Hadii aan fiirno Italian Serie A kooxda ugu kubad heysata badan waa naadiga Sassuolo 19.7% kubada heystaan, Inter Milan waxay heystaan 19.6%, Juventus waxay heystaan 19.5%, Napoli waxay heystaan 19.1%, Atlanta ayagana kubada waxay heystaan 19.2%. Markii aan fiirno Italian Serie A kooxda ugu dishay bilan kuxan 5 kulan la ciyaaray waa Lazio 15 digniin qaateen hal casaan, Parma waxay qaateen 12 digniin hal casaan, Crotone waxay qaateen 11 digniin hal casaan, Spezia waxay qaateen 11 digniin hal casaan, AC Milan waxay qaateen 13 digniin. Kubadaha jooga sare ku socda kooxda ugu wanaagsan waa dabcan Atlanta waxay ku guuleysteen 18.7%, AC Milan waxay ku guuleysteen 18.7%, Roma waxay ku guuleysteen 16.9%, Juventus waxay ku guuleysteen 14.8%, Parma waxay ku guuleysteen 16.3%. Shootberg game-ka Italian Serie A waxa ugu badan celcelis ahaan kooxda Sassuolo
kulan walba xiriiran average ahaan 19.8 darbo waa 20 darbo iska dhahay kulan walba kooxdu soo wala ridan Napoli ku xigan 18.3 darbo Inter Milan waxa xiriiran 16.6 darbo Atlanta waxa xiriiran 16.4 darbo Bologna waxa xiriiran 15.4 darbo Barca Croatia Italian Serie A waxa ugu saxan kooxdi Juventus oo 18.4 boqolkiiba basket saxan yahay Napoli wuxuu saxan yahay 18.3 boqolkiiba Inter Milan basket wuxuu saxan yahay 18.7 boqolkiiba Sassuolo basket wuxuu saxan yahay 18.6 boqolkiiba Atlanta basket wuxuu saxan yahay 18.5 boqolkiiba bandhigga Italian Serie A shan kulan la ciyaaray qiimeynta shabakadu isku dhawn wal markii laga eego waxa ugu sareysa kooxda Napoli oo 7.13 heystaan 10 dhibcood lagu qiimeeyay AC Milan waxay heystaan 6.98 Sassuolo waxay heystaan 6.89 Roma waxay heystaan 6.83 Atlanta waxay heystaan 6.83 bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan xogaha ciyaartooda laga diiwaan galiyay gool ilintu waxa hoggaaminaya Haliye Salat Ibrahimovic oo ilaa iminka shabak ku hubsaday 6 gool waxa ku xiga Andre Belotti oo 5 gool dhaliyay waxaana la mid ah ciyaartooda ka mid ah Romelu Lukaku Inter Milan oo ciyaaro iyo Francesco Caputo ka tirsan Sassuolo oo min 5 gool dhaliyay waxa min 4 gool dhaliyay ciyaartooda ka mid ah Castrovilli oo ciyaara kooxda Fiorentina Giovanni Simeone oo ciyaara Cagliari Jordan Freitod oo Roma oo ciyaaro Fabio Quagliari oo Sampdoria oo ciyaaro Harvin Lozano oo ciyaara Napoli iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jandre Babu Gomez oo asagana 4 gool dhaliyay ninka caawinaad markii aan filino ciyaartooda ka mid ah Henning Mkhitaryan Roma oo ciyaaro Rafael Leao AC Milan ka tirsan Dries Mertens oo ciyaara Napoli iyo Cristiano Braga oo ka tirsan Fiorentina min 3 gool caawiyan Salamada Frank Ribery asagana 2 gool caawinaad ka geystay Deschamps waxa ugu xun ciyaaranka lagu magacaabo Kigrani oo ciyaara kooxda Crotone laba digni hal casaan ayuu qaatay Tonelli oo ciyaara Sampdoria 4 digni uu qaatay ciyaaranka lagu magacaabo Icaboni oo ciyaara kooxda Parma hal digni hal casaan ayuu qaatay ciyaarahanka lagu magacaabo Shiatrella oo ciyaara Benevento 3 digni ayuu qaatay waxaana la mid ah ninka lagu magacaabo Fawlan oo isla Benevento ciyaara 3 digni qaatay Schürrle game-ka Italian Serie A waxa ugu badan celiis ahaan kulan walba Salat Ibrahimovic wuxuu ridaa 4.7 darbo ama 5 darbo ayuu kulan walba ridaa Alejandro Babu Gomez wuxuu ridaa kulan walba 4.4 darbo Andre Belotti kulan walba wuxuu ridaa 3.8 darbo ninka lagu magacaabo Lasagna asagana wuxuu ridaa 3.6 darbo waxa la mid ah Romelu Lukaku asagana kulan walba rido 3.6 darbo dhinaca bandhigga ciyaartooda markii aan fiirino 5 kulan Italian Serie A la ciyaaro waxa ugu bandhig fiican Salat Ibrahimovic 3 kulan uu ciyaaray ninkaana wuxuu heystaa 8.4 10 dhibcood lagu qiimeeyo Andre Belotti wuxuu heystaa 8.19 4 kulan uu ciyaaray Torino ka tirsan yahay Domenico Berardi uu ciyaaray Sassuolo 5 kulan uu ciyaaray 8.2 2 heystaa 10 dhibcood lagu qiimeeyo Alejandro Babu Gomez oo ciyaaray Atlanta 5 kulan uu dhaliyay 8 dhibcood uu heystaa Dries Mertens oo Napoli uu ciyaaray asagana 4 kulan uu ciyaaray wuxuu heystaa 7.88 bal markaana soo qaadana daawadayaasha qaran badan Italian Serie A ciyaartooda ugu baaska badan waxa kaalinta kuwaad kaga jira ciyaaranka lagu magacaabo Gianmarco Ferrari oo daafaca ka dhaliyay kooxda Sassuolo 395 baas gool ku dhahan ayuu sameeyay waxa ku xiga Manuel Locatelli asagana Sassuolo qadka dhex kaga ciyaaro 399 baas oo gool ku dhahan ayuu sameeyay waxa saddexaad ku jiro Jiri Jesho asagana kooxda Sassuolo u ciyaaro 342 baas oo gool ku dhahan ayuu sameeyay daafacan afraad waxa ku jira ninka lagu magacaabo Qalidu Koulibaly oo u ciyaara kooxda Napoli 308 baas oo gool ku dhahan ayuu sameeyay shanaad waxa ku jira Danilo oo u ciyaara kooxda Juventus wuxuu sameeyay 304 baas oo gool ku dhahan lixaad waxa ku jira Patric oo laasi daafaca kaga dhelo wuxuu sameeyay 297 baas oo gool ku dhahan toddobaad waxa ku jira Francesco Accardi oo asagana laasi u ciyaara 271 baas oo gool ku dhahan ayuu sameeyay sideedaad waxa ku jira Fabian Ruiz oo Napoli qadka dhex kaga ciyaaro 262 baas oo gool ku dhahan ayuu sameeyay kaalinta sagaalad waxa ku jira Alessandro Bastoni daafaca kaga dhelo kooxda Inter Milan 249 baas oo gool ku dhahan ayuu sameeyay tobanaad waxa ku jira Giovanni Di Lorenzo daafaca kaga ciyaara kooxda Napoli oo 246 baas oo gool ku dhahan sameeyay hadii aan fiirno clean sheet-ka ama shabaq ilaashadka waxa kaalinta koowaad kaga jiro Gianluca Donnarumma oo kooxda AC Milan 4 kulan u ciyaaray 3 kulan shabaq isdifaacday waxa la mid ah Marcus Alvestro 5 kulan u ciyaaray kooxda Verona oo 3 kulan difaacday inta kale waxay difaaceen goolhayaasha kale min hal kulan shabaq oo difaacday waxaana ka mid ah David Ospina oo Napoli ka tirsan Alex Mirado asagana isla Napoli u ciyaaro Rafael oo ka tirsan kooxda Spezia ciyaaranka lagu magacaabo Jordan Zoyet oo ka tirsan Spezia Mati Brin oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Genoa Chesney oo Juventus ka tirsan Thomas Strakosha oo u ciyaaray Lazio Samir Handanovic oo Inter Milan ka tirsan iyo goolhayaal kale waxa uu soo gashay min hal kulan shabaq oo difaacday bal markaana soo qaadan Serie A team of the week ama kooxda ugu bandhiga fiican Italian Serie A toddobaadkan soo bandhigtay shabakadu scorer goolhay waxa loo doortay ninka lagu magacaabo Consigli oo u ciyaara kooxda Sassuolo 7.17 dhibcood lagu qiimeeyo difaacadu waxay kala yihiin Jiri Jesho oo u ciyaara Sassuolo oo 8.2 iyo ninka lagu magacaabo Ronaldo Inter Milan ka tirsan oo 8.1 helay difaacadu waxay kala labada garab ninka lagu magacaabo Fojvoda oo ka tirsan kooxda Torino oo 7.4 helay iyo ciyaaranka lagu magacaabo Cojines oo ka tirsan kooxda Cagliari oo 7.6 helay dhanka qadka dhex waxaa hoggaaminaya Luis Alberto oo 8.5
Romero Lassi uu ciyaaro iyo ninka lagu magacaabo Castrovillo ka tirsan kooxda Fiorentina oo 8.9 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Akudela uu ciyaaro Spashi oo 8.5 helay iyo Jerseyga uu ciyaaro Sassuolo asagana 8.5 helay. Dhanka weerarka waxaa hoggaaminaya Andrea Belotti oo ciyaara kooxda Torino oo 9.3 helay. Todobaadkan loo doortay Player of the Week iyo Elsejo asagana Atlanta uu ciyaaro kaasi uu helay 8.6 10.5 lagu qiimeeyo. Bal markaan soo qaadan Italian Serie A iyo todobaadka lixaad kulamada la ciyaar doono. Kulamada ugu horeeya waxaa la ciyaar doonaa Sabtiga nagu soo foole 31 October. Kulanka ugu horeeya waxaa score iman doona Crotone Atalanta oo wada ciyaar doona 5 garan xiliga Geeska Afrika. Inter Milan waxay la ciyaaraysaa Parma. Kulan soo gali doona 8 fiidnimo xiliga Geeska Afrika. Bologna waxay qaabilaysaa Cagliari. Kulan soo gali doona 14:45 habeenimo ee xiliga Geeska Afrika. Markii aan fiirno kulamada Axada la ciyaar doona 1 November, ciyaarta ugu horeysa waxaa score iman doona Udinese AC Milan. Kulan soo gali doona 2:00 horneme xiliga Geeska Afrika. Xiliga qadada ayaa kulankan la ciyaar doonaa. Kadib waxa xigi doonaan laba kulan isku waqti bilaaban doonaan waxayna soo gali doonaan 5 galabnimo xiliga Geeska Afrika. Kulamadaasna waxay kala yihiin Spezia iyo Juventus la ciyaareeso iyo Torino oo soo dhaweeyneysa kooxda Lazio. Kadib waxa xigi doonaan laba kulan soo gali doonaan 8 fiidnimo xiliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxay kala yihiin Napoli oo qaabilaysa Sassuolo iyo sidoo kale Roma oo la ciyaareeso Fiorentina, halka kulanka ugu dambeeya 14:45 habeenimo xiliga Geeska Afrika iska hor iman doonaan Sampdoria iyo Genoa. Daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan falanqaynta ka sameyn Italian Serie A intaas aan ku soo ilaalinayna, fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, channel-kayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.